مشرح اللبان جامع يوسف علي او كشرح ان غلها وكيلده اي حزبiga cadaalada iyo daryeelka wiiid ayaa maanta 12 booyadoodo biya gaarsiyay deegaanada qalax bariisayr wiirwiir dhadhab iyo cunaye oo hoostaga gobolka maradiije xilli deegaanadaasi ay soo wajahday abaar baahsani waxaan oo horeyntii halkaas ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo maamulka deegaankaasi oo u mahadceliyay bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waa xaafada qalax waxaan ahay gudiga xubin gudiga xaafada kamida waxa la loo keenay shan booyadoodo biya xaafadu aad iyo aad u oman waxa loo keenay jaamac yusuf ninkaa xildhibaanka ee musharaxa hadii la yiraahdo waxaan ku tiri jiraa wixii wax qabad xaafada wax ka qabta anba caawimo u geysta inaan codkayga siino hadii la yiraahdo baad ilaahay baa iska leh markii hore alxamdulillaah rabbil aalamiin aan biyaan u baahnayn ayaa naloo keenay annagoo ah deegaanka dhadhaabeed biyaan aad iyo aad ugu baahnayn oo dadku aad ugu baahnaa deegaanku aad ugu baahnaa ayaa naloo keenay xildhibaan jaamac ayaa naloo keenay biyaha mahad baan u naqaynaa oo mahad naqaynaa ilaahay baan mahad markii hore u naqaynaa marka labaadna jaamac ayaanu mahad u naqaynaa marka labaad dadka halkan yaala baahi weyn bay u qabin biyaha xildhibaanka noomo keenayna wuu ku mahadsan yahay xildhibaan jaamac yuusuf wuu ku mahadsan yahay bismillaahir raxmaanir raxiim halkani waxa weeyaan qalax waxaanu maanta u keennay deeq biyahoo lix booyadood ka kooban waa naga ad arkaysaanoo biyihiima ka shubayna ilaahay baa dee deeq bixiye lixdaa booyadood ayaan maanta u keennay waananu shubaynaa marka sidaana ku joogsan mayse hadda ilaahay roobka haynoo keene saasaan uga warhayn doonaa magaalada qalax haddii aan la yidhaahdo nooc kastay noqotoba waan ka warhaynaynaa maantaana noogu horeysa xagga kale waxaanu gaadhsiinaynaa magaalada la yidhaahdo darfacle laba booyadood magaalada la yidhaahdayna cunaaye laba booyadood magaalada la yidhaahdo dhadhaab laba booyadood lixdaa booyadood kalena waxaan u dirnay saddexdaa magaalo ee ka sarreeya magaaladan imanka aynu joognay qalax cabdisamed cabdilaahi shuladhiga horyaal t v